kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maanta lagu waday in ay ku yeeshaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa baaqday kadib markii ay soo xaadir waayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwaas oo la tilmaamay in intooda badan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdullaahi Tahliil Gacmo ayaa warkan inoo faahfaahinaya. maanta oo sabti ah ayaa lagu waday in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay kulan ku yeeshaan xaruntooda magaalada Muqdisho. ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa codeynta hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xalay loo diray fariimo ku aadan inuu jiro kulan, isla markaana looga baahan yahay inay kasoo qayb galaan kulankaasi, ha yeeshee koram la'aan ayuu u baaqday. waxaan rabaa inaan idiin sheego saakay waxaanu nimid baarlamaankii waxaa dhammaan waayey nasaabkii ama intii uu ku furmi lahaa, waana markii saddexaad baan u malaynayaa wiiga kan oo ay arrintaasi dhacday. 125 bay ahayd, maanta 123 weeye. guddoomiyuhu wuxuu gaaray go'aan baarlamaanka xeerhoosaadkiisa in lagu shaqeeyo, sidaa darteed xildhibaanadii maqnayd waxaa loo gudbiyey anshax. guddiga anshaxa loo gudbiyey wixii xeerhoosaadku sheegahayo oo ciqaab ah ama casiraad ayaa lagu qaadi doonaa. anigu waxaan la jiraa go'aanka guddoonka, sababtu waxa weeye baarlamaankan wuxuu wakiil ka yahay shacabiga Soomaaliyeed oo dhan. 20 milyan buu wakiil ka yahay. duruufta dalku marayo waad ogtihiin. in shacabiga Soomaaliyeed mushahar laga qaato ama allowances laga qaato, gunno laga qaato oo aan la soo xaadirin. awalan horta kulamada baarlamaanka aad ayay muhiim u yihiin in la soo xaadiro. xildhibaanka hadduu joogo magaalada Muqdisho uu joogo, fasaxna uusan ku maqnayn, waxaa laga rabaa inuu yimaado kulamada. golahana wuxuu leeyahay guddi u qaabilsan anshaxa iyo dabagalka. marka aniga waxaan u arkaa baaqashadan imaanaysa mar walba inay sabab u tahay ciddii hawshaas lahayd oo ka gaabinaysa. marka taa waxaan ku baaqayaa in guddiga anshaxa ay shaqadooda qabsadaan iyo habdhowrayaasha. dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Shiin Cabdiraxmaan ayaa digniin u diray xubnaha inta badan ka maqan kulamada, isagoo xusay in xeer hoosaad lala tiigsan doono xildhibaanadii ka maqnaada kulamada baarlamaanka. waqtiga uu qaaday xeer hoosaadka golaha shacabka la jooga koorumku soo maraya 100 sidii hore aan ku ballannay. xeer nidaamiyaasha waa inay u gudbiyaan guddiga liisaska ay hayaan. kuwa horaan u xaadirnay wax la xaadirinayo ma jiraan, waana la ogyahay. markaan xaadirin uma baahnay, waxay u baahan tahay ficil. amreynaa nidaamiyaasha inay ku wareejiyaan liisaska ay hayaan guddiga.